Soomaaliland waa dal madax bannaan oo gooniu istaagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan wararkeenna maanta ku falanqayn doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashada ka soo jeeda dhinaca iyo waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay maanta in ay Soomaaliland ay tahay waddan xorra. Xildhibaanku wuxuu ka soo jeedaa dhinaca iyo Soomaaliland, hase ahaatee waxay qayb ka tahay baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay Soomaaliland ay tahay waddan xorra. Waxaa la garan waayey sababta ay ka hayso Soomaaliya haddii Soomaaliland ay tahay waddan xorra. Okay, waxaa kaloo iyaduna aan aadi doonaa dhinaca iyo ra-iisul wasaarihii xalay dhan baraha isku imaato bulshadu ee Facebook loo yaqaan iyo TikTok Instagram-ka aada looga buunbuuninay, kaas oo la sheegahayo inay xalay fiidnimo la magacaabahayo. Ra-iisul wasaaraha oo la sheegayo in uu ka soo jeedo maamulka Jubbaland, hayb ahaana ay isugu xigeen madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan ilma adeer ay yihiin, ayaa waxaa la sheegahayaa in la rabay xalay in lasoo magacaabo. Hase ahaatee wararka soo baxaya waxay sheegeen inuu Axmed Madow laftiisa afka kaga istaagay oo uunsa ogolayn ninka in lagu soo magacaabo. Okay, haddaan dib ugu laalaabanno wararkeenii ee xildhibaanada sheegtay in ay Soomaaliland ay tahay waddan xor ah. Shacabku waxay isweydiinayaan xildhibaanadu waxay ku joogtaa 4.5 iyo qabiil ayaa lagu joogaa baarlamaanka Soomaaliya iyo maamul goboleed uu qof walbaba matalayo uu ka soo jeedo. Waxay matashaa oo Soomaaliyana ku matashaa maamul goboleedka Soomaaliland, halkaas oo madaxweynaha uu Muuse Biixi ka yahay, iskuna sheegay in ay yihiin waddan ka madax bannaan Soomaaliya. Hase ahaatee wax aqoonsi ma ay haystaan oo ay weli ay qaateen oo adduunkuna u aqoonsan Soomaalina ay ku fasaxday. Waxaan ognahay inay yihiin maamulka mida maamulka Soomaaliya, wixii dhaqaale ahoo maamuladaasi inay iyaguna qaataan. Xildhibaanada oo baarlamaanka Soomaaliya federaalka ka tirsan shalay waxaa dhacay in ninka u fadhiya magaalada Nairobi, safiirka u fadhiya ee Soomaaliya Master Tarsan, ayaa shalay waxuu madaxweynaha Uhuru Kenyatta iskugu yeedhay dhammaan safiirada caalamka ee fadhiya dalka Kenya caasimadiisa magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku wada yeelanahayeen casumaad iyo qada sharaf uu ugu sameeyey. Hase ahaatee Tarsan ayaa markuu goobta soo gala ayaa waxa uu ishiisa ku dhuftay in Soomaaliland calankeeda iyo sawirka safiir Soomaaliland matalahayo oo meesha ka babanayo ayuu isha ku dhuftay, halkaas oo Tarsan uu xanaaq ka muujiyey in Soomaaliland loo casumay sidii waddan ka madax bannaan Soomaaliya oo Afrika qaybaheeda ka mid ah. Okay, Tarsan halkaas xanaaq badan ayuu ka muujiyey wadahadal dhexmaray asagii iyo maamulayaashii Uhuru ee xafladda maamulahayey, kadib meesha ayuu iskaga baxay asagoo aad u cadhaysan, kana xanaaqay maamuuska la siiyey Soomaaliland iyo Soomaaliya inay isku mid laga dhigay. Baarlamaanka Soomaaliya gabadha ka tirsan kana soo jeeda dhinaca iyo Soomaaliland ayaa maanta baarlamaanka bartankiisa waxa ay ka sheegtay inay Soomaaliland ay xor tahay. Sharci ahaan arrinkaas asagaa xilkeeda may ku weyni kartaa gabadhaas iyadaa markii la fiiriyo, misena kuma weyn karto. In ay baarlamaanka Soomaaliya gudihiisa ay ka tirsanaato ayna dhahdo Soomaaliland waa waddan xor. Arrinta waxaa la sheegay gabadha inay isku dhow yihiin madaxweynaha adda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Tolow ma waxbu ku og yahay wararkan oo ma Xasan Sheekh Maxamuud ba ku lug leh, misena gabadhu si alle ayay hadalka iskaga tiday oo waa uun hadal ka soo baxay, misena dad kale ayay og tahay oo ay ka haysataa difaac. Hase ahaatee gudoomiyaha baarlamaanka xasaanada ma laga qaadi karaa oo mushin ma lagu soo oogi karaa marba haddii ay tidhi Soomaaliland waa dal ka madax bannaan Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyana ay dhex fadhido oo Muqdisho ay joogto iyada oo u mataleysa baarlamaanka Soomaaliya dhinaca iyo Soomaaliland. Dhinaca iyo haddii aan ku noqono ra-iisul wasaarihii aan u wareegno xalay la bumbuunahay ee baraha bulshada aada loogu bumbuunahay, kaasoo lagu magacaabay Xamse kana soo jeeda Jubbaland,
هيب دونه اي اسكويهين احمد محمد اسلام كاس او لغو وذي ان اسلا حاليبا لغو روق ايا هادا ورق وحي شيغه ايان ان او احمد مدوبي او كبية ديدي مغا عابتان كيس ايادو ان اغنى هاي ان او حمسة وح فربضان او كلاسو قبطي مامولكا جوبالين احمد محمد اسلام خلقاسو دورشدي احمد محمد اسلام لغولة ترتمي لها ننكي لهاي او حمسة صدح ايكين هل ان كلابحي هنا ها قدومي مركا جوبالين اوينا قيبتا دورشدا وانا ننكي عبولينا يترتمي ياشيكالا اقران كاكسو ديگا هين ديدنا صدح ايكين هل ان كلابحي ننكي لهاينا اساقا ايوها اوكي احمد مدوبي ايا وحو كودي ده هيا سيدا وراركو اي شيغا هيا ان اي نيكا اسكو خيبهين هدي او اساقا ريس الوسارة لغا ديغانا او اساقو حيلكا او جوبالين كهيا او واي كارو وراركالي وحي شيغا هيا ان او سعيد عبداللهي ديني لفتي سا او براشر حوغلي او ساري مدحوينها هلقاسو اساقو او دون هيا ان مدحوينو لغا ديغو مدحوينها صومالي ان لغا ديغو سعيد دينينا وحال الشيخ اللي تلياشا مدحوين حسن شيخ محمود ان اي كبية ديدين انو سعيد عبد الله ديني انسا نقون كرين رئيس الوسارة دلقا صوماليا ديني ايا هدنا دور بداية هدي ننكالة ان لغات لغا او اساقا كسو جيدا ما ملكو سيقفو متلي ما دامو اساقا لديدي wararku inta waxay ku sii darayaan in Xamse Culayska hadda uu la kulmahay ee raisul wasaarihiisa ku taagan in ay yihiin Axmed Madobe iyo Dani hase ahaatee Xasan Sheekh Maxamuud waxa la sheegayaa oo saaxiib aad isku dhow ay yihiin Xamse in uu rabo in uu soo magacaabo ninka lagu magacaabo Xamse lama garanayo in Xamse la soo magacaabi doono iyo in la iska noqdo asa ahaatee xalay aad ayaa waxaa looga hambalyeeyay baraha bulshada asaga oo sawiradiisa aad ku arkaysay in uu ku jiray TikTok iyo Facebook asaga oo heesa iyo ciyaaro iyo dhaanto la dul saaray Xamse hambalye aad u fara badan ayay xalay shacabka Soomaalida qayb ahaan haybta asaga uu ka soo jeeday aad iyo aad ayay ugu durbaantumayeen ayada oo la ogyahay bahaan reerka uu ka soo jeedo in 60 sano oo Soomaa 62 sano oo Soomaaliya xornimo ay haysatay in aynsa wali ku yaalanin xubnaha ugu sareeya dalka Soomaaliya ama madaxweyne ama raisul wasaare in aynsa marna gacanta u galin beesha uu ka soo jeedo Xamse dadku aad ayay xalay ugu riyaaqayeen oo waxay sheegayaan reer oo xaqiisa oo maqnaa 62 sano inay maanta xaq ay Soomaali ku lahaayeen ay heleen hase ahaatee waxaa la sheegayaa in uu ooga baas noqday Axmed Maxamed Islaan oo Xamse ay ilmo adeer yihiin in uu ku noqdo raisul wasaare halkaasoo Axmed Madobe la sheegayo inuu cabsi aad u weyn uu ka muujiyay Xamse hadduu xilka soo galo in uu tiisa uu waayi doono Axmed Maxamed Islaam ama Islaam oo loo bartay in uu yahay nin kaligii talisa in laga daba hadlana aan ogolayn ayaa wax xiriirkiisa ka socdo oo masab iyo maamus lana aan doonayn beeshiisa ka soo jeeda ayaa waxa la sheegay inuu Xamse hadda uu kaga taagan yahay labada xaqlood in la magacaabo ikhaarta hawada naga la socotay meel kastoo aad joogtaan wad mahadsantihiin dhageysigiini iyo la socodkiina hadii aad horeyno la socoto wad ku maasantay hadii aad nagu cusub tahayna like iyo share iyo subscribe كودو فو يوتيوب كينا كمبالال كنا تابو وانا ما سنتين فكر كادو حنو سو قولو كرتا لنعا كومنتيك